تليفون سحور أسافي يوم أسألو بلا خيم ستاك مش راي وهاك تليفون سحور أسافي يوم أسألو بلا خيم ستاك ستاك وهاك تليفون سحور أسافي يوم أسألو بلا خيم ستاك مش راي وهاك. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم داود الواحد كسور دواتان مركل أي برنامج كسمال وهذا نقول عاد كذا وتان تلفيش كقرن كسمال الآن برنامج كسمال وحنا كوع السنة ده يوقف في لاتكي ساعدو ده وجود بين تلفونه ده لعك تكوش بتسي على كان وجود ترتمان كوبي اللي بات السؤالات وناس تحمليين أو شيء كسمال الآن رمضان كريم ميرك استوى شوفتان انتي نافر كسوق سين انتي نافرتي انت ولي بس حورت وقت كانوا ديار جروب بس ميرك استوى عالم كات كشوفتان بقصور ده وهذا برنامج كسمال iyadoo qaybaha dambe barnaamijka aan idin soo gudbin doono way diinti aan ugu tala galay meel kasta oo joogtaan baa inaad naga qayb qaataan ku soo dhawaada barnaamijka Ismaad kulanti wanaagsan iyo Ramadaan Kariim Daawad iyo markay waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataaka waad ee barnaamijkan igana qayb gali doona ka qayb qaataaka waad ee barnaamijku waxa weeyaan Umar Abdi Umar Umar Abdi Umar loo saabiyo السلام عليكم عمر عبد عمر كل شو نوب برنامج كسمال أنا كسر ولا عبد رساب عمر كل تي وانا سوى حتى فاسيلي قصة أنا أردت هاي إن حاول كلها هاي سيد أنا جد ضوء ذي الشبه أن كل أرض فان هاي أن ويش شكرا ما هي مشقيه أن وحنا ذكرنا ما هذا ويا عمر إن البرنامج كان هروض ضوء تي إن كله برنامج كان ضوء مركز تاع way barnaamij kan markaad guriga ka daawanayso su'aalo fara badan baa soo qorma dad baa tii waad ku kacaya dad baa talabaad ku kacaya adiga sidee kula muuqdaa su'aalaha soo baxay dabcan kullay tole waxa Soomaaliyeen Soomaali xataa ninka kubada ciyaaraya ninka tarabuunka xalifsan dabcan markaa inta badan su'aalaha ka jawaaba hadaba kullay bal maanta waxaan xalifay insha Allah ha way hagaag Umar waxaan ku tartami doonaa 12 su'aalood oo 3 milyan oo shilin Soomaaliyeena طبعا هدي اينو غرانا waxa weeyaan markaas 2500 oo shilinka Soomaaliland hadii aynu shan adeenu garanno markaas 15 waxa weeye 750 oo shilinka Soomaaliland hadii aynu 20 garanno waa milyan iyo bar hal su'aal markaas jirta oo markaas milyan iyo bar 3 milyan ma saaku gaarna waxa laakiin aad u xusnaa taa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan laba jeerna mi laba ka toori doona sax bismillaah waxa ku bilaabi doona muraad ku horta leeg su'aasha kowaad waxa ku qoranaysa jaamacadda Nuugaali waxa ay ku taalaa gobolka jaamacadda Nuugaal waxa ay ku taalaa gobolka ba awdal ta sanaag sha saahil ha sool Umar jaamacadda hore ma maqashay horta awan maleysa ah sax wan maley sax laba jeerna laba ka tuuray duweynuhuna waa xuquuq aad leedahay su'aasha aad jawaabtay haddana isku dayo insha Allah waxaan rajaynayaa inuu qoto taada oo sanaaga taada oo sanaaga ha xuquuqda uu ka harsan waxa kamid ah inaan laba ka tuuro oo markii ugu horeysay isticmaalay dadweynaha sax kulli tole waxaan isku dayayna su'aasha bal taa horeysan uu ka jawaabo waan taa sidaas ka qasaarin marka sanaag baan ku adkaysanayaa oo ta ah ta waa jaamacadda Nuugaal afsalan waxay ku taalaa mar kale fursad ku siinayaa Umar fursadaha badan waxaan ku siinayaa inaad ku xaqiiqsato ama aad ku noqon karaan hadana markii u dambeysay fursad ku siinayaa waad hubtaa go'aanka gaar markaa taada soo adkaysanayaa go'aankaaga u dambeeya yes waa hagaag daawadayaal ta oo markaas si sanaaga ayaan wadeegi doonaa su'aashaasi ayaan wadeegi doonaa sidaas qalad ayay ku tahay waxay ku taalaa gobolka Sool Nuugaal tusaale ku taalaa waa maakhir way aad lagu saacadeeyay waa hagaag daawadayaal markala ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kasta oo joogtaan
وحنو يري دونا كقيب قاتها اللبات اي برنامجك كقيب قاتها اللبات اي برنامجك وحوية جميلة يوسف ياسين جميلة يوسف ياسين الله صعب يكسر دو السلام عليكم جميلة يوسف ياسين عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كل سؤال هو برنامجك اسمال وندوي ولا لا جميلة واحد تفاصيل قصة أردت هاي هل كان دقنت هاي نجد دولة يا شباب معلومات يرفعها ولا لا حن دقني بضعس وحن كيم دي تشبوتي وحن دمي واحد برشطة إذا لا كان معدي ما شاء الله تشبوتي وكتب تشبوتي ما كان ميت قال بسوي دقنت هاي ما وند دقني أي تشبوتي أنت إين لك بعد دقنت تين تان كل شيء تشبوتي كل شيء وقف يقول لي تشبوتي كي ما درب انا قرب سكويمتشن لكن قف يقول لي تشبوتي كي ما درب انا تنكوبا تاد بخو سو دوينا الله سبحانه سؤالها وحن كو ترتمي دونا دي الله يراه كو بلا تسالو 3 مليون انت بدون دتك تشبوتي كي ما دلو قد سكويمتشن وناكسن لكن اد بس وناكسن تي انت نكبرنا يونا انت كبرتون ما قال دي الله يراه ميلها تفهمي ويدو igu cid baad oran doonta hadda la yiraahdo tixgeli gooni aan ku siin doona adam oo kala duwan yihiin een laba jeer oo xusuusnaa inay dadweynu laba jeer caawin doona laba jeerna laba ka toori doona bismillaah wa ku bilaabi doona su'aashu kowaad waxay ku oranaysaa jacaylku waa jacaylku waa ba dareen ta farxad ja murugo ha waxaan jirin waa ba oo dareena ba oo dareena فرانسيس كنت تعرف حاجه ولا سبب فرانسيس لامو يا لامو لامو انا انت زين قاعد في الاستبوك لامو وي مركا هو درين وهكاك داود يا الباء او درين اي مركا سي وديغي دونا سواش اساي وديغي دونا سي داس اي صح كنت لامو ساس صح كنت وهكاك سؤال شلبات degmada dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka degmada dhahar waxay ka tirsan tahay gobolka ba sool ta maroodi jeex ja sanaag ha saahil jameela dhahar wali ma qashay maya marka jabuuti ka timi mise magaalada aragtay Soomaaliland والله هو سكير طيب ما بالله هرجيسة هرجيسة يو مرن بورا ماركة بس بورا ما لو أسمع قالوا ما كارك ها لا أنت روتش على لا عرب سيو بربرة ما تقال ما يا ما بربرة كلا أنا ما لا سي بربرة كسي شو سامانا دارنا دي بربرة لوكا وين وحمر كافر سلطان ويس ندد دوينها إن نعويان قارب أنا بحر كل شيء بس شوقي موقتة أيه كده سنتا يقرن ده أكتشوا بابا وين يقرن وهاك داود يا روح عندنا أنا معاويسان أنا جي جميلة حقي إن يوم سو رجع دونا سؤال شنو واحد دونا نسا سؤال شنو واحد دونا نسا دقمة الدهر واحد كتر سنت هاي قبل كبا سول تا مرود شح ش سناك ح ساحل إم سقف أيا لو واحد كتر سنت هاي بق أو سولا إم سقف أيا لو واحد كتر سنت هاي تا مرود شح إم سقف أيا لش واحد كتر سنت هاي سناك إمي سقف أيا لحق وحي كتر سنت هاي ساحل وهكاك أنا سوى سوى نقول بدي دات كاسي وحي نقول لهذين شاء السناقة شاء السناقة بدي نقول لهين إن أذكر راعي سيد يعني تقول لهذا بدي ديدنا هذا قوانو لهذا حق الله موقت بس وشي دي محوظ حق وصاحلة يقول وحي نقول لهذين شاء السناقة ساحل يا حق وصاحب حق وصاحب دورنا صح وحصلت من حد جديد رأي هذا إن واحد بام كقول كوا كل شيء بعد دورنا فردية ما قاعد أشبي صاحب سؤال شني جميلة ولا عقوي ما وقتين سؤال شكر بينو قص عنا مركا واحد مهمة سناك أي كويلة أبنا واحد تري واحد ويا حق وصاحب هذا حتى برضه كو قرنا الله هيدو قبل كده dahar badan ba loo iskeey macna kale aan laakiin goboladii hore marka laaga lixda gobol ee waaweyn ee Soomaaliland waxay nagu yiraahdeen jaa sanaaga okay sanaaga inkuu raacsa ha hadalka saaxil ku dooratay man kooda magac yar ajabiin magac jeclaatay demar magac ama inta aan soo qaadnay inuu keenina meeshii level hostel
وأجاك داودي الشاو سناجين وديجي دونا سواشا سيين وديجي دونا سواشا سيسناجين مركزي وديجي دونا سواشا سيس حكتاي يمكن يكون الشبان قبسنك على موكتي راي ويجي من جديد ويس صدح سواشا صدحات شقذي النبي صلى الله عليه وسلم كشقين شري انتي على صدرين شقدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وكشقين شري انتي آل لصودرين وحاي هيد با بدماح تا بيرولي شا معلن حا قنع صدق النبي محمد صلى الله عليه وسلم انتي آل لصودرين آل رسالة اللو سودي بينا رسول نمديس آل سودي رسالة اللو سودي چيني محوها ما بدماح بوها ما بيرولوها ما معلن بوها ما قنع صدوها شقعين كيو قبته قنع صدى عطك خروقات قنع صدى حقو قنع صدى كوات كيسانسة واهقاق داود الحقو قنع صدى يا مركا سيوة ديك دونا سيدا سيايا ساحكتا ميرونا اكسما مرنا شمية افر باسو قان قيلو وحو بياك قذي كرا قيلو وحو بياك قذي كرا با لباتن مالمود تا صدن مالمود شا أفرتن مالمود حا كنتن مالمود جميلة جيلة ورطة ما ركت ماما قلبي انت بيها كاقل مبيه مكاقلة جيلة انت بيها كاقل مالمود لكيسي جيلة واد قرنسا جيلة واد قرنسا سي انت بيها كاقل مالمود وهكاك انت يمكن بذا بو تلقى ذكرى مركا ددوينها ومري وينو هرسين ان لبكا تورانا وينو هرسنت هاي عمر البدنة لبا تشعر في سدايس هاي مر تدوينة مركا ناكو عنا تدوينة بلا كودي دا دانا دا قيل شريال بدن باكو شراء دانا تلادا دادو دي بيتلا دو يلالي وأجاك دا وديا الحقي نعم كلو سوكي عدونا أنا جو أدي جم هذا عيني النا مركي ورياض مع عويسان سؤال شئني واحد يدورنا سام قيل واحد وبيعك قذي كراء لواتن مال موت صدن مال موت أفرتن مال موت كنتن مال موت إم سقف أيال وابا أو لواتن مال موت إم سقف أيال واتا أو صدن مال موت هذا هو في السوشي مينا إم سقف أيال واتا وأفرتن مال موت إمسا قف أيالا وحا وو كنتن مالمود أسوسا نقول له جميلي يوسف وحكو إلى هذين وطا وصدن مالمود لكن هو السوشي دين وحوذو قان كذا سكلم قادة دوتو كو ديدي كرتا هدي أنا تقرن إيمو واتكاق عضان مارك هو قصب تاتي سيح إيهن هدي دادك أسايين السحان وشان يلي حيثو إنتا عنو قرنو العقة قارنو من ويا لنا ترى ما قصير لا كلها حق أفطر كمان لا ما بدنا أفطر كمان قصير لا هذا هنا قلدان كورة نوش عاش استقالة نقطنا هنكون عقابنا ده اللي جاي هنا قلدان جاي نسافر السير هنا الباقة كحلنا يا أنا من نبحين من أنا من نبحين ويسو مي نبلا لا هم كاشان نكرتوا دنا دع سامي ولا سكيل عليه بس كلام نسكع فينا هذا هنا قلدان نسكع فينا وين تا او صدن مالمود ayay markaas wadeegi doona su'aashaasi صدن مالمود ayay wadeegi doona sidaas ayay saxbutaan su'aasha shanad guriga miyiga ee aan hore u jirin marka la degayo waxa loo yaqaan guriga miyiga ee aan hore u jirin marka la degayo waxa loo yaqaan ba guri cas ta degel cha yaglel ha chabad ميو ما درك مرا غوريك ميغا ابن تشا دورتو يا غليلا تي كبا سو قاد بو غربن يا غليلا نادا غوريك ولا يا غليلا يا تشا او يا غليلا دورنسا الله وينك اتورو فرسدين او كارسوي
شابت كوات كسنسا كنت شابي وهاك داود يا شا ويا غلالا يا مركزي ويا غدونا سؤال شو سيدا سي ساكوتاي يا ولد يا غلالي حبيت اوت غرتي وصح ليه لبدا جيت اسكادح بها وحاليرا لبدا جيت اسكادح بها وحاليرا لا با اسكودون تا اسكومالان تا اسكودحشير ها اسكوشوك با اسكودونا با اسكودونا ولفر سلابان بيوك هارسن با اسكودونا وكوات كسنسا وهاك داو ديال با او اسكودونا يني مركا سي وديغي دونا سداسي اي صح كوتاي لانك تعمل تشبوت كما ديما نتاق اسكودا اكسيتي يا سؤالان و ادغين ولي يوم ما فرسك اوردكا غابيا وحليرا فرسك اوردكا غابيا وحليرا فرسك اوردكا غابيا وحليرا با غبنو تا كدلو تشا مجيجاني ها مجان با او غبنا اتي فرغات با او غبنا با او غبنا مركا وحيوكا سفر سدبان وين لبكا تورا او لبكا لنا ولستعمال تضمم الحساسين من مرنا لبكا تورا اي وسيوكا سمت لبكا حبيت لبكا تورا وهاكاك لبكا ميرا أيان كاساري دورا جبنو كديس تا او كدلو يا ح مغان ح او مغان ح او مغان او مغان وكواد كيسنسا لاي هو ايرر يا 50 50 50 لا ما كاتوري لكن وا وخا بدينا سايلي ح او مغان تا وهاك داود يا الح او مغانا ايي marka si wadeegi doona su'aashaasi ayin wadeegi doona sidaas ay sax ku tahay jameela wa su'aasha sideedad su'aasha sideedad waxa ku oranaysa waranka weyn waxa la yiraa waranka weyn waxa la yiraa ba magli ta hooto cha eebo ha kaal جاء او ايبا جاء او ايبا هل فرصت بامري نهارسن انا لبكا تورا اوكي لبكا تورا وهاقاق لبكا ميدا ايان كاس عاري الدونا ابقى مركي هورين نمر النسوا وهاقاق وحايس كسوا هالي تا او هو تا يا ح او كالا ح او كالا من حساسي نمرنا ح او كالا ما كاغنا واغاك داود يا الح او كالا ين مركا سي ودهيغي دونا سداسي اي صح كتاي جميله جيبوتي ادبا لوغا صعبينيا موقتي دونا جيبوتي نغا داونيا جيرو اد كوغو صعبينيا ميدبك عد ee geela waxa kamid ah midabka cad ee geela waxa kamid ah ba hoos ta harur cha hay'ad ha intaba geela inagu batay Soomaa ha mad goorana geela daba dadkii way naga dhamaadeen farsadooda dhamaadeen labeen la tuuraan way dhamaadeen sagaal la wantaagana waa meel xasaasiya سكحنا هذا يوسف قيسين نامك ما هو مقلم حتى شو قيسين أيه قاعد جيلة وح كم بقى خلاص حرو انت با هاي عد ح أو انت با ح أو انت با ميدا بقعد جيلة وح كم بقى ب خلاص ت حرور ت هاي عد ح انت با غوان كغات جميلة غوان كغات
meel xasaasiyana marna sagaalbin soo gaadhay xaruur aad ku xaruur qaad xaruur ya xaruur ta oo xaruur ta oo xaruur xaruur kuwaad kiisanaysa ma hubtid marka ma hubo kiwaan eegnaa gowan ka gaadhi midabkaad eegeela waa hagaag daawadayaal ta oo xaruura ayuna markaa si wadeegi doonaa su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa sidaas ayay sax ku tahay waxa sacab jabuuti ka dhacaya baa kaso adaabilaa marku qofku guulaystaa faransiiska maxaa lagu idhaha Ganiye. Ganiye. Hadda jabuuti odhan baa Ganiye daa isama ogle allahu akbar su-aashan waxa weeyaa 200,000 oo shilinka Soomaalilana waa halkii aynu usoo soconnay su-aashu waxay ku odhanaysaa farduhu waxa ay leeyihiin maanta dhaqanba kula daba galan soomaa farduhu waxa ay leeyihiin farduhu waxa ay leeyihiin ba 40,000 ta 30,000 ja 20,000 xa 10,000 jamiila fartaa ilkoodii baa loo baahan tobana maqalam xana qaraa ma yaa tiryarta ma da ragba waa yintan mid kamid ay leeyahay oo meel xasaasiya su-aashani waxa weeyaan 200,000 oo shilinka Soomaalilana farduhu waxa ay leeyihiin ba 40,000 ta 30,000 ja 20,000 xa 10,000 marka waxaa loo baahan go'aan ka gaadh ta oo 30,000 ta oo 30,000 farduhu waxa ay leeyihiin ta oo 30,000 go'aan ka gaadh ta baan eegnaa marka 30,000 aad uga fikir su-aashani waa 40 ba waa 40 aan tagnaa marka su-aashani aad bay xasaas u tahay farduhu waxa ay leeyihiin ba oo 40,000 kuta jawaab wakhtiyana sidee kuwaad kiisanasa fursadaada u dambaysa meel xasaasi ma taagana su-aashan islaan kuu sheegay waxa weeyaan 200,000 oo shilinka Soomaalila maalkeynu usoo soconay maanta oo dhan jabuutina taa jabuuti farda lagama yaqaan dadkii halkan afurka aynu ballan qaadnayna inu shigeeya shuruud badan afur kumeyna odhan waa lagusiiday go-aankaaga u dambeeya jamiila yuusuf yaasiin go-aankaaga u dambeeya kor ku dhawaa ba oo 40,000 daawadayaal su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa su-aashaasi 40,000 inay sax tahay ama inay qalad tahay waa su-aal 200,000 oo shilinka Soomaalilana su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa sax mise qalad sax jamiila yuusuf yaasiin ambalyo ambalyo aan ku leenahay
سؤال شكو بيتمناد واحد قرن الساعة روبلا دعذو مركز دم بوحاي نقطة روبلا دعذو مركز دم بوحاي نقطة بشرين تا شنا تا قرانشو ح بلامبالس سميرة روبلا دعذو حلق الروب كم أمس ودي أمس ودي ما وقتي أمس وبي حد الدوتاتو. مرجع أنت نكبي ذا الروب لا ضعف على يقانا. أنت ب مشين على يقانا ت مشين على يقانا ش ما قرانشو لا قرانشو على يقانا ب مسا بلامبالستا. بلامبالستا ح أو بلامبالستا. مرك الروب كداي بلامبالستا رطول صار إكتر صار. أنا مركو قادوا. ما يدو دوشا. مرکز تاس آروم داد نگون است. و هرگاه داوودیال ح و بلامبالیست داریم مرکز سی بوده یکی دو نا سوار شسته یا بوده یکی دو نا سیدا سکله داریم خود های و شدین تمرین نشده نشود گرنهای ادمان کوکو هم بلیه نه هم بلیم کلیه نه های ادمان کوکو هم بلیه نه. ادامه داد. وأجاك داود يالك قبقتها صدحات البرنامج كيانو يري دونا ونجمة نور عبد السمد نجمة نور عبد السمد الله صعبي السلام عليكم نجمة نور عبد السمد عليكم السلام كل سؤال دوت اللي فيشك قرنك الصومالي الآن إنكو تبع نجمة أنا البرنامج كله روض دعوت سين كله. أنت والله. برنامج شو دعوت؟ برنامج شيء هو بيو لا تسوى روض بين خطر تمي دونا دي على إذا واحد أدو حسنا تاون لا بتشرنا لا بكاتوري دونا لا بتشرنا دونو كعوين دونا دكوا تكذا. بسم الله نجمع كوب بلا بيا سؤال شكو بعد. مهذن ون وين إلى الجورع وحاي صح كتهاي. مهذن ون وين إلى الجورع وحاي صح كتهاي ب دبر كيس سعر كماركو. تا اندیشی سعیر کمر کو چه دگیهی سعیر کمر کو ح لوگیهی سعیر کمر کان بسم الله تن سواش از کدوم حبیان تا دو اندیشی سعیر کمر کو تا دو اندیشی سعیر کمر کانه مگه ما ما حبیان ون وین ایلان لجورع اندیشی سعیر کمر کو سس و هرگاه تا دو این دو ودیا مرکزی ودیگی دو نا سواش از این ودیگی دو نا سی راستی این سرکت ه سؤال شلبات سؤال شلبات مالنتي نبي آدم لا أبوري وحاي هيد مالنتي نبي آدم لا أبوري وحاي هيد ب سلاسة ت أربعة ش خميس ح جمعة يا نجمة لبتور لبك كم إذا أيان كاسار الدونا وعشق صهري ت ومال أربعة ي ش ومال جمعة بسم الله تنسوش أسكتي وحاء ومالنش معاه حاء ومالنش معاه وأجاك داو ذي الحاء ومالنش معاه المركز سيبو ذي قدونا سؤال شسين وذي قلنا سيرة سيئة صحبتها سؤال شس الدحات سؤال شس الدحات وحك ورا نساء علن كني وعلن كودن ك وعلن كودن كبا كونفير أفريكا تا سامبيا تا كينيا حاء السودان نجمة تدوينها والله واش عرف شو راهي ستا لينا من لوكاتو تدوينها انت وعلى كان عرفتها ما تشوفتي منها كيلا داوود يا الحق ان انا نصوري دونا وحان دونا نلقى عاوسان اني جميله سؤال شن
سؤاش واحد وانا نسا علن كني وا علن ك وضن ك وعلن ك وضن ك ب كونفير أفريكا ت زامبيا ت كينيا ح السودان إمي سقف أيالا وا ب وحويا كونفير أفريكا إمي سقف أيالا وا ت وحويا زامبيا إمي سقف أيالا وا ت وا كينيا هذا هو فيرسا إمي سقف أيالا وا ح وا السودان نشبه بديت تكاس وحي نقول هذين وحويا جاء أو كينيا يعني تكون راعي سيد إن الله بكا تورا يجو حدوة سوى شيء دي وي بسم الله ده ده يجو سوى شيء دي أنا نقرن وراعي إن شاء الله جاء أو كينيا جاء أو كينيا نبي نقل دا كور نبي نقل دا أنا وحقا كو يسكو دا يندي يجو كرسوني بي موتي أنت قرني بي دافت نبي نصحانا هذين نصحانا وي ماسين ماسين وهاك جاء أو كينيا يعني مركزي ودهيك دونا سؤال شاسي يعني ودهيك دونا سيداسي أي صح كتا أفر نبي محمد نحريس يا نبي تقول يا بكر كي ساعته هوين يدي هبله سلما تود شيء وحاي هيد نبي محمد نحريس يا نبي تقول يا بكر كي ساعته هوين يدي هبله سلما تود شيء وحاي هيد ب خديجة ت حفصة ت زينب ح عائشة بسم الله تسعة عشر سكوت يا ب أو خديجة ba oo khadiija ha dadweynaha oo mar iyo ina laba ka turaabo inaan arseen may tawan hubaad khadiijun baa u dhashay hablaha soo gudbin waa hagaag daawadayaal ba oo khadiija ay markaas wadeegi doona su'aasha ay wadeegi doona sidaas ay sax ku tahay su'aasha shanad haruubka waxa kale oo loo yaqaan haruubka waxa kale oo loo yaqaan ba buuxis تا هيلاي تا بريك ها دوبي بسم الله تا سواش اسكو تاي واتشا دو بريك تا وا بريك بريك ددوينها ايران لبا كاتورا بو فسا نورس كو تا مانو تي سينور تا بريك غير تا او بريك ات كو ات كسنسا حروب كو اما حروب كا وحا لو يقانا تا او بريك ها وهاك دا وديال تشا او برقاين مركاسي ودايغي دونا سواشا سايين ودايغي دونا سي سي قلد اي كنت هاي دوب يا صح كنت هاي ادي يا مكمل ابو سعد يا ابو ما كنت ان تونا اكسن دا وديال مركلي ولي برنامج كسمال ايان كو غدي جيرنا ان حدا waxay la fadhiya يوسف عبد الله عثمان يوسف شاعر runti yusuf de koy la tag su'aalood bu gaar yaa sadaraad markaa waynaan iska deyna tartankiisa laakiin inta muhiimka yusuf doonayna weydiyo wax weey yusuf waxa uu kamid yahay diyaarinta su'aalaha anankani digu weydiinayo soo jeediteeda iyo soo diyaarinteeda iyo soo gudbinteedaba in kulanti wanaagsan yusuf qoreen rabadaan kariim barnaamijka ismaaliye inuu ku guda jirnaa yusuf su'aasho waraysan doonayna weydiyo wax weey su'aalihi way ku adkaadeen dhalinyaradii ama idinka taaban baa laba haato baaladiina meel adag bad ka soo guraysaan bad leeyahay idinka taagiinana laga yaabaa inaad isleedihiin wax jilciya bise su'aalahan hortoora u diyaarisaano idinla muuqda bismillah horta barnaamijkani waa barnaamij aqoon tabineed waa barnaamij aqooneed caadiyana markaan su'aalaha diyaarina kama fakaro inta halkan fadhida iyo qadarka lacagta waxaanu ka fakaraa waa barnaamij ay wada leeyihiin bulshada afka soomaaliya ku hadasho oo dhammi marka inta daafaha dunida ku nool ee daawanaysa in wax u kordhiyo ayaanu ka fakaraa xaqiiqatan waa barnaamij baaxadiisa leh hawshiisa dhibtiisana leh aanay ku qurux badnayd barnaamijyada noocan oo kale ah meelaha akademiga ah aqoonta lagu ururiyo inuu ka soo baxo runtii si dhib badan ayaanu ku diyaarinaa oo waqtigu kooban yahay waxaana la ka doonayaa 6,000 oo su'aalood ayaanu diyaarinaa ama weydiimood soddon ka casho 6,000 markaan leeyahay waxaanu diyaarinaa 1,500 oo weydiimood oo haddana lagu dhuftay mi 3 kale hareeraha ka xiga waa 6,000 bay markaa noqonayaan
lixda kuwa waxaan ku diyaarinay kowdi bishaanu bilownay bishaan tuunayn ku jiro 18 kaadana bish waxay bilaatay Ramadaan 18 casho iyo 6000 oo kelmo su'aalo marka diyaarinaysa runtii wax sahlan ma taasi waxay keenaysaa in mararka qaar kood khaladaad ay dhacaan waxyaabo badan oo aan laga fiirsan marka xaqatan laakiin waa barnaamij bulshada waxtar u ah aqoon u ah madadaalo iyo caweys u ah dhinacyo badan bulshada nolosheeda ka buuxinaya annaguna diyaarinta iyadoo aniga iyo ninkale aan saaxiibnahay oo leeyahay maxamed axmed bedel oo jaamacadda argeysa macalinka ah oo qaybta suugaanta iyo afka dhiga labadeedaanin baa wada diyaarina maaha intaanu meel iska fadhiisanay inaanu qorqorree intaasoo buug iyo intaasoo kitaab iyo intaasoo qof iyo intaasoo website iyo intaasoo tv intaasoo wax baanu xiganaynaa marka su'aalaha diyaarinay leanno maxaa yeelay su'aasha aad diyaarinaysa wax laga yaabaa inay dhinac macno kale ka yeelato waayo waxaan xasuustaa kasmaalkii sanadkii hore su'aal baanu anaa weliba diyaariyey su'aashu waxay ahayd waxa luma qofka hela waxa la siiyo maxaa loo yaqaan marka baadifad baan ku saxaynay hargeysa wixii galbeed ka xigaa waxaan anagu waxaan u naqaanaa baadixid baadixid waana eray saxa moogtaan qaamuuskii baan dib u baaray 67-kii la qoray soomaaliga ahaa wuxuu qorayaa baadifad marka yacni waxa jira erayo badan oo deegaamadu ay ku kala duwan yihiin ama qolaba si u taqaano waxaasaanu aada u baadhnaa waxyaabaha khilaaf kalaanu iska ilaalinaa diintoo kale masaa'il badan oo khilaaf yaa jira kuwaana waa iska ilaalinaa waxaan wax ka diyaarinaa qodobada diinta dhaqanka afka taariikhda iyo aqoon guud shantaa qodob ayaanu barnaamijka ka diyaarinaa weliba diintaa u badan haddii 100 su'aalood baxaya wax laga yaabaa in 20 ama 20 ay diin noqdaan marka horta saan wax u soo diyaarinaa waa sidaa waxaanu ka cudur daaranaynaa had iyo jeer waqtiga oo aan nagu filayn khaladaadku wuxuu kale ka iman karaa marmarka qaarkood dhacaa xagga kombyuutarka oo kale ayuu ka iman karaa isaguna oo ereygii sax ahaa mid khaldan haduu doono ku dhaca marmar wuxuu ka iman karaa sida isbeelinka u qoran yihiin oo meel shaqal gaaban ahayd shaqal dheer oo kale laga dhigo yuusuf markaad eegto su'aalaha diyaarintoodo kale dadbaa laga yaaba inay berigu fokaala soo hadlaan oo xijidii iyo fooxi iyo xabkii iyo arrimaha ay ka hadlaan waxay leeyihiin su'aalo waxay u badan yihiin dibi iyo qodaal iyo xagga ma dadka soo diyaarinaya qodaal u fara badan oo xaggan aan u badnayn su'aalahaasi ma xagga galbeedka wax nagu yihahdaan bari bay u badan yihiin oo cid u waafaqsani ma jirto oo waxna ku yihahdaa bahalaha su'aalaha hadda waxay ahayd in gobol walba qof laga keenay nimankiina wada reer bariga ah anigu aan caadiyan reer burcaan ku barbaaray oo ahay ninka kale la diyaarinay waa reer hargeysa kala laba gobol baanu marka xaggaa la eego aanu nahay laakiin waxaanu isku daynaa inaanu wax caama oo dadko dhan ka wada dhexeeya aanu ka diyaarino marka beeraha waanu qaadanaa lo'daanu qaadanaa geelaanu qaadanaa adhigaanu qaadanaa fardahaanu qaadanaa weliba imika sanadka sportigiina maadaama dadka halkan imika jooga dhalinyaro u badan yihiin isagana waxoogaa ayaanu ka soo qaadanay marka su'aalo uun bulshada anfacayo oo dee laga faa'iidaysan karo ayaanu si dhinacda ka dhiga weliba mustaqbalkana waxaan isleenay marka barnaamijku dhammaado aa qoraal ahaan u rogteeno buug oo kale ah ka dhigteen si aanay u dhimanin wixii oo mar kalena si kale looga faa'iidaysto oo imtixaamada iyo jaamacadaha iyo dhinaca aqoonta waxbarashana looga faa'iidaysto marka barnaamijkani waa barnaamij bulshadu u baahan tahay laakiin isaga laftiisuna u baahan in la horumariyo oo heerkan imika taagan laga horumariyo aad baan mahadsantahay aad baan Somtel Somaliland qalabka ay ku shaqeysay qumane casriga qarashko aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qashooday Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u sareeyo oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo akii ugu dambeeyay ee caalamka uploadkiisa iyo waliba downloadkiisa waa mid aad iyo aad u sareeyo oo 100 MB kor u dhaafay waxa intaasii ku dheer Fibe oo ahisna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag laan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin Murad Koob ayaa isna kala kulmaysa Somtel waa adeeg isku xiraya inta hawl wadaagta goob shaqo xafiiso iyo meheradaba oo waxay ku xiraysaa bulshada inteeda kale
kuhadal qiimo go'an dalka oo dhan adigoo isticmaalaya Muradkoob International Roaming Service hadii aad dunida u safrayso sii qaado SIM card ka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban intaas waxa ku dheer in aad isticmaali karto Facebook Somtel adigoo internet aan haysanin intaas waxa sii dheer waliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel ka iibso xarumaha Somtel mobile smartphone ah oo jaban ha moogaanin hadaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland kulanti wanaagsan daawadayaal markay waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaata afraad ee barnaamijka Maxamed Axmed Aadan Maxamed Axmed Aadan soo dhawaada السلام عليكم محمد احمد اذن وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شو دور برنامجك اسمه انا كو دوي برنامج خالد محمد تفاصيل قصينا دربت هاي ان هلك هذا سيف اقا دغنت ان يدا عبد الرساق وحن دغنا هي حافظه شيخ نور بن دغنا هي وحن انا هي ارض ارض بات ان محمد ان البرنامج شنو رود داوتي كذا البرنامج ايش كان داوين بدل ما داوي البرنامج شنو كان ورما غوري كو داوين سي سؤال عدد كلا ويدين اي سي كل ما كل لي برنامج كان داوي ان بدل ما داوي لا غورت لا بلاي انا مرينا لو يكون يكون تون هاد انا غلطاني ان مرغا ورت برنامج كو قف كده مركو جوجا حافظه يا مركو ويلغان جوجا رنتي اد بيو كل دون تمكرا مركا حافظه مركو جوجا دوسكو حيابا يغرين لين اد بانو دليلا واه يا رب فوق حيواس استغاي لكن كل أويش هذا لا؟ وارو. إن تعرفون النظام فوق لكن. أنا عارف إنك مسافر استوى حسير بدل. أويش بدل يا عقل. ده كان يك مرضى عليا. هو كان يك مرضى هني جواها. أي برنامج كي تداون السي. إن بقى ده كقريب كده يا ما يعرف تعمل مرة أم وحكة قصدي ما ركتها ما قفل السام ولا هم يسركتها ما معلومة هذا برنامج كي تقولي كداون السي. أو كل اللي وانا ركها يا بدن. حوانا يا كل اللي يقصلي. وهو برنامج مدد على أنت لي على قوان كرسك أبشرتي واحد قال إن وأخو بلعب الدونا أحمدو محمدو إن هذا حسنا ترى الله بتشيرنا الله بكاتور الدونا الله بتشيرنا دوين يعاون دونا أنجزت أنجزت كورتا وحلوحرا كورتا وحلوحرا بقدتك تريها شا لقضة حق جيله سؤال هذا أنا سكت عبد الرزاق الله حويا حاد وقيلة حاد وقيلة إنت دوينين وينو هرسيين وين قرانية إن أنا قارب دنا كورتا وحري كم إذا أنا له كل ورت كورت ده مكوا حس كحرقة وين نقطة تسمع مركي يجلس في دكتورتين بيجي آه أكاد هواني مكوا تسمع مكالمة تشوف يا سك قار يلا هاي يلا الصور شو أنا كارب يلا بيا حمد يا ولا يلا سو دتك ميا لو حنا كورتا ميا لو ما عرفت كورتا دتك محي مقال سا مرغا موبيل كان عادي قال كورتا موبيل مو بايمك لو يلا كورتا او لغه العسوها ريها انا ما هبات لي ريها انا ما الله ودنا ما وقيل وهاك دا وديا الحق وقيل اي نبدا سي وديك دونا سواش اسي وديك دونا سداسي اي صحبتك يا محمد سواش اللبات بورتا سيمودي وحي كتالا قبلك بورتا سيمودي وحي كتالا قبلك با سناك تا أوضل تا مرودي چه حا صول داس كودا يو عبد الرساقو سؤالشا سؤال تيدو حويا تا قبلك أوضل تا قبلك أوضل ها فرشتا بدن باولي وكارس فان اوك سواني كوات كسنس كوات كسنس وهاك داود يا تا او اودلا يعني مركا سي وديغي دونا سداسي اي صحتان سؤال شس الدحات لبدي النبي اي ولالها ها اسكو مر دنتي وحايا هايين لبدي النبي اي ولالها ها اسكو مر دنتي وحايا هايين با نبي الله موسى يا هارون تا نبي الله عيسى يا داود تا نبي الله يوسف يا يونس ها نبي الله سليمان يا نوح سؤالش شوالك تي دادان اسكو دايو وحويا باو موسى هارون با موسى يا هارون يا هارون ولي فرصه بدن بايو كارسن فضبطا موسى وان كو باو وان كو تيسن باو كو تيسن وان كو تيسن
waa hagaag daawadayaalba oo muuse iyo haaruun ayeen wadaagi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha afraad: marwadii nebigu ugu hor guursaday waxay ahayd ba Khadiija, ta Xafsa, ja Aaisha, xa Zaynab. Su'aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo Cabdirasaaq, waxa weeyaan waa ba oo Khadiija. Ba oo Khadiija radiyallahu anha. Waa dubtaa? Aan ubaa. Ku adkaysanaysa? Waa adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaalba oo Khadiija ayna markaasi wadaagi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barti baynu soo gaarnay. Qaaradda uu ku yaallo waddan keliyii waa ba Afrika, ta Yurub, ja Aasiya, xa Australia. Qaaradda uu ku yaallo waddan keliyii ha haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan waa xaada Australia. Xa Australia. Australia. Shanna waynu marannaa laba jeer oo dadweyne ay u ka harsan iyo laba jeer oo inaan laba kaa tuuraa. Kala markii inuu taaganay meel xasaasi. Oo ku adkaysanay xabad. Ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa Australia ayn wadaagi doonaa. Su-aashaas ayn wadaagi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix: ninkii kibir daraadii ilaahay dhulka la gooyey waxa uu ahaa ba Haamaan, ta Fircoon, ja Qaaruun, xa Nabruud. Muraayada koortaa leeg. Ninkii kibir dhulka ilaahay la gooyey inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihii inaan arsay fursadaas. Ya Maxamed, lugaya 50-50 kar. Laba ka mid a ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Qaaruun iyo xa oo ah Nabruud. Ja weyaan oo Qaaruuna. Ja oo Qaaruuna. Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadayaal, jada ayaan wadaagi doonaa markaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa ba Cagabaruur, ta Diigaanyo, ja Siig, xa Biiq. Dadweynihii abguridan iyo waxaana garanayaa suuragala oo laba jeer ayaa inoo harsan, toddobana waynu marinaa meel xasaasiya. Laba kaa tuurana hal mar baa inoo harsan tahay. Ayaamada dadweynaha udhiyaan. Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaa inaad naga caawisaan su-aashan. Su-aashani waxay idin odhanaysaa: dhasha abgurida waxaa la yidhaahdaa ba Cagabaruur, ta Diigaanyo, ja Siig, xa Biiq. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan Cagabaruur? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Diigaanyo? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan Siig? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan Biiq? Waa hagaag aad buu mahadsanyihin, laakiin waa ku kala jabeen in yaroo ka mid a ilaa lix qof baa inagu tiri waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan Biiq. Inta kalena waa kaamuse, waa soo jeedin go-aanka adigaas kale. Kolay iyaga maynu ku raacayna. Iyaga aynu ku raacayna. Haddayna qaldaan ka waran. Way mahadsanyihin. Haddayna saxaan oo weliba dadko dhan inamay saxiina shan ka mid a laga yaabaa. Haddaynu ilaa 12 ka gaadhno, 12 kaba gaadhno, ma shantii baynu gooni u saarnaayo lagu yeelanay mise wada maadsay? Kulley shantaasi mudnaan bay leeyihiin, laakiin waxa inta kalena shantaasi si gooni ugu waayay. Xa oo Biiqa ayaynu markaasi daawad yar wadaagi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadaagi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa Diigaanyo. Aad iyo aada lagu sacbiyo. Waa
agaag daawadayaal marka la ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay waxaan u yeeli doonaa Barkhad Cabdi Maxamed. Barkhad Cabdi Maxamed ha soo dhawaada. wayahay asalaamu calaykum Barkhad Cabdi Maxamed. Waalaykum salaam. Ku soo dhawo telefishinka qaranka. Ku dhawaa. Barkhad, waxa tafaasiil kasta inaad arday tahay inaad sheegi kala istaagta aad degantahay aniga daawadasha macluumaad yar daal. Cabdisaaq, waxaan arday wax xigta jaamacadda Arnas. waxaan degan xafada Jigjigeer. Jigjigeer baad degantahay. barnaamijkan horow daawad siiyeen kale. waan daawaday barnaamijkan. wada socotaa. wala socdaa. haddii su'aalaha markaad eegto guud ahaan jo talaad oran lahayd kuwa ku yara iyo kuwa ku badiya. Eeta cabsaaqow, markaad dadkan dibadda gurigan ka daawadno, su'aalaha badankood waan wada garanaa. laakiin waxay marka kale imaado buu jabku taagan yahay. marka insha Allah. khayr bin wasa insha Allah. waa hagaag, waxaad aad u xusnaataa laba jeer in dadweynuhu caawin doonaan laba jeerna laba ka tuuri doono. su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa cadaloolka waxaa la ciyaaraa ba aroortii ta habeenkii ja maalintii xa galabtii bismillaahi barka cadaloosha weli ma ciyaarta ciyaaraa ka waan ciyaaraa weli cadaloolka waan maqlin baa ciyaarta kubadda iyo waan ciyaaraa cadalool marka cadaloosha aroortii baa la ciyaaraa ma habeenkii ma maalintii ma galabtii su-aasha bal aanan ku degdegayn bal waxaan dhiganaya dadweynaha qaar waayeen jira daawadayaal su-aasha koowaad waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan qaar badan oo cadaloosha ciyaara hadday jiraan iyo haddii kaleba su-aasha tani waxay odhanaysaa cadaloolka waxaa la ciyaaraa ba aroortii ta habeenkii ja maalintii xa galabtii imise qof ayaa leh ba waxaa la ciyaaraa aroortii imise qof ayaa leh ta waxaa la ciyaaraa habeenkii way wada ciyaareen ma aqladan waagaag imise qof ayaa leh ja maalintii imise qof ayaa leh xa galabtii barkhadaas ku soo noqono dadkaasi waxay ugu yidhaahdeen waa ta oo habeenkiia waa soo jeedi waxoodu markii dhaweydna wayna qaldeen moogtay markii dhaweyd horta xaggeed u codaysay ma wacadeen baan ubaan geliyen waad ka aamustay waa hagaag waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo habeenkiia inaad ku raacaysid iyo go-aanka adiga iska leg insha allah aan ku raacay waad ku raacaysa caddada horta ma taqaana caddo waxa markaad dayaxa iftiinka yaan jeclahay dayax markuu yarto gudcurkuna waa madow marka madow baa marka caddo marka la yidhaha xilli baa la ciyaari laa caddadu cadada wax la ciyaar lahaa habeenku ma la ciyaarna hadda isku dhawnaysa ba ta oo habeenkiina markaasi wadaeegi doonaa sidaasi ayay sax ku tahay maadaama cadda ay ka hadlayso habeenku bacdiya gudcur waa habeen buu jira su-aasha labaad maansada haweenka waxaa ka mid ah ba geeraarka ta gabayga ja buraanburka xa googaalaysiga laba ka mida ayaan kaa saari doona ja oo buraanburka ja oo buraanburka iyo xa oo googaalaysigaas ku soo aray buraanburka ba oo buraanburkaas ku adkaysanaysa ja buraanburka wa ja ja oo buraanburka maad hubtaa mise waad waan jira waa hagaag haddii aad la yidhaahdo ba oo buraanburka ayay kuu taagnaanaysaa ilaa berito haddii aad la yidhaahdo waqtiga inaga dhacay waqti fara badan baad haysataa gabadhii kaa soo baxda baa ku tirahda horta gobayga miyuu ku jiraa ayay weydii hooyo weydii dabeetana berito haddii googaalaysi u badato markaad codkaas soo qaaday aad labadaas soo codayso hadduu googaalaysigu batana weli fursad baad haysataa kumaanaan eegine googaalaysigaa ku eegaya haddii ku yidhahda waa buraanburkaasoo sax baad ahayd soo beri codad badan baa soo raadinaysaa haddii lahaa beritaanka kaaga sii bilaabi doonaa barnaamijka aadan loogu saacadiy aad iyo aad waa hagaag daawadayaal haddii aad la yidhaahdo waxaynu u gudbi doonaa hadda waqtigii aan ugu talagalay dadka xafiisyadooda jooga guryahooda jooga iyo meel kastoo aad joogtaan inaan idin soo weydiinno weydiintii aan idinku talagalay warcelinna aad ku soo samayn doontaan waxaan marka hore eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysa idin soo weydiinay waxay ahayd bisha daalalayda la yidhaahdo ee qabowga badani
dhacaa waxa ay ka mid tahay bisha daalalayda la yidhaa ee qabowga badani dhacaa waxa ay ka mid tahay ba dayrta ta guga ja xagaaga ha jiilaalka waxa ay sax ku ahayd bisha jiilaalka dadweyne aada u tiro badan ayaa ka soo jawaabay oo su-aashani ka soo jawaabay kadibna seefarka ayaa kala xulli doona haddii alla yidhaahdo mid ka mid a ayaa nasiib u yeelan doona kumanaanka haddadeed waadintaas ka soo jawaabay abaalmarinta aan bixin doono laakiin weydiintan weydiintii ka horreysa ee ahayd waxay ahayd cuntada arooska toddobaadka ugu horreeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa cuntada arooska toddobaadka ugu horreeya la siiyo waxaa la yidhaahdaa ba sooryo ta shidho ja walqal ha agliil waxay sax ku ahayd agliil dad iyo aada u tiro badan ayaa runtii ka soo jawaabay weydiintan hase yeeshee markii seefarkuu kala xulay waxaa nasiib u yeeshay inuu weydiintani ka soo jawaabo ninka magaciisa la yidhahaa yuusuf maxamed cabdi oo markaasi jooga war idaad oo ka tirsan gobolka sanaag halkaasuu kaga soo jawaabay waxaa markaasi yuusuf aan la socodsiinaynaa inuu meesha ugu dhow xaruntii ugu dhowa shirkadda isgaarsiinta ee samtal ku taalo war idaad uu ka doonto telefoonkii loogu talagalay aadna u mahadsanyihin dadweynaha tirada badan ee ka soo jawaabay iyaguna aad bu u mahadsan yihiin waqtigooda soo siiyey laakiin nasiibka ninkaas soo siiyey u diyaar garooba haddaba weydiinta aanu idigu talagalay caawa diyaarsada qalimaanta iyo mobilada waxay doodhanaysaa weydiintu silsiladii deelay markii ay shiinka u gudubtay waxa shiinka furay silsiladii deelay markii ay shiinka u wareegtay waxa shiinka furay ba cabdi iidaan ta gaariye ja dheeg ha xaaji faarax waa hagaag daawadayaal weydiinta waxaad ku soo diri doontaan xarafka gaaban ee 82 waxaad soo qori doontaa jawaab si kooban kadibna waxaad raacin doontaa ta ba ja kuu sax ku yahay kadibna waxaad ku diri doontaa lambarka 82 haddii aa la yidhahdo barnaamijka kaxigeyntan maalinta beriya kulmi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Good show.